halkani waa b b c waxaan idinkala hadlaynaa mawjadaha gaagaaban efemyada magaalooyinka qaar iyo internetka b b c somali com. kulan wanaagsan dhammaan tiimba afrikada bari saacaddu waa shantii galabnimo oo gow ah. waa barnaamijkeennii dooda jimcaha oo maantaan uga hadli doonno wadahadallada ayaa mahanba la hadalayay ee soomaali iyo somalilan, suurtagalnimadooda iyo weliba waxa ay ka wada hadli karaan labada dhinac waxa ay yihiin. marti kala duwan ayaa dooda ka qayb galaysa, sidoo kale fikirka dhagaystayaasha ayaan soo qaadan doonnaa. horta waxay isweydiin mudan haboonna in horta dowladda federaalkii lugaha isku duwato oo ay noqotaa dowlad dhisan oo cagaheeda ku taagan, markaasi somalilan wadahadallada house of fadhiisato somalilanna diyaar bay u tahay. waxaana rajaynayaa inay wadahadalladaasi ka soo baxaan natiijo wanaagsan oo qof walo soomaaliyaba ku qanci karo. wadahadallada soomaaliya iyo somalilan runtii waa kuwa jilib iyo calcal loogu fadhiyo oo la wada sugayay. waxaase cariyey oo dhaawac weyn geliyay hadalkii madaxweyne muuse biixi oo ku sheegay inaan madaxweyne farmaajo uusan imaan karin somalilan. runtii hadal loo baahan yaha maahayn, balse waxaan weydiinayaa martida barnaamijka, haddii uu farmaajo argeysa taga maxaa ku jaban? barnaamijka xasan cali geelaa soo saaray, aniguna waxaan ahay cabdirasaaq catoosh. waa dooda jimcaha. balse intaasoo dhan aan ka horumariyo warkii caalamka, saaxiibkay cabdiraxmaan cali dhimbil ayaa diyaar la ah. aad baad u mahadsantahay cabdirasaaq. maamulka south korea ayaa u sheegay 9,000 oo xubnood oo kooxdiimeeda inay iskarantiimeeyaan iyadoo ay jirto walaac laga qabo faafitaanka coronavirus. tirada kiisaska la xaqiijiyay ee xanuunkan dib loogu magacdiray covid-19 ee south korea ayaa kor u dhaafay in ka badan 200 oo kiis maalmihii ugu dambeeyey. shiinaha ugu yaraan 4 xabsi ayaa uu saameeyey. in ka badan 500 oo maxaabiisa ayaa laga helay fayraskaasi. 2 qof oo ka mid ahaa dadka austreeliyaanka ee laga soo daadguriyey markab ku soo xidhay jabaan ayaa iyana laga helay fayraskaasi. mucaayirka caasimadda kuuriyada koonfureed ee seoul park wonsong oo hadlay ayaa sheegay in karaankood aysan waxba la hari doonin. laga bilaabo maanta waxaa albaabada la isugu dhufanayaa dhammaan xarumaha kaniisadda shingoji ee magaaladan seoul. iyadoo uu haatan sii faafaya cudurka coronavirus, waxaan qorshaynaynaa inaan qaadno tallaabooyin kale oo aan uga hortagayno in dadka da'da ah ee halis ugu jira cudurkaasi ay dhibaato soo gaarto. sidaa awgeed, maamulka seoul waxa uu mamnuucayaa in la isticmaalo fagaaraha seoul city iyo sidoo kale dhismaha jiongya iyo fagaaraha kale ee guanmum, halkaasi oo dad badan oo muwaadiniin ah ay markasta ku kulmaan. solwangjang chungge gwangjang gwangmun gwangjang e sayongul gomjiagetsumida. sidoo kale wararka kale waxaa ka mid a dalka jiinaha ayaa jeelasha ayuu soo gaadhay fayraskaasi waa korona ee ugu yaraan 4 saldhig ayuu saameeyey, iyadoo in ka badan 5 maxbuus ay qaadeen fayraskan. saldhigyada kuwa ka mid a waxay dowladdu caydhisay taliyayaashii haystay oo uu ka mid yahay madaxa saldhigga dumarka ee wuhan. hubeey 411,000 ayaa laga diwaangeliyey bulshada guud ee deegaankaasi khamiistii. isla sidoo kalena hong kong 950 askari ayaa la geeyey goobtii lagu karantiimi lahaa kadib markii ay xaadireen xaflad cunto ay joogeen cido fayraskaasi qaba. garsoorayaasha maxkamadda dastuuriga ee thailand ayaa amray in la kala diro xisbi siyaasadeed mucaarada oo dalkaasi ka jira. waa xisbiga la yidhaahdo forward party oo lagu helay inuu si sharci daraa uga faa'iidaystay amaah milyamaad gaadhaysa oo ka timid ganacsada bilyaneera. sidoo kale sida laga soo xigtay saraakiis afghanistan muddo 7 oo looga dan leeyahay dhimista rabshadaha oo ay ku heshiinayaan gorgortanka maraykanka iyo taalibaan ayaa lagu wadaa inuu ka bilowdo afghanistan saqda dhexe ee waqtiga maxalliga. haddii xilligaas uu si guulle kusoo dhammaado, waxay labada dhinac saxiixi doonaan wejiga koowaad ee heshiis nabadeed. hadal qoraala uu soo saaray xogeeyaha arrimaha dibadda ee maraykanka waa mike pompeo. wuxuu weydiistay dhammaan reer afghanistan inay soo dhoweeyaan fursadaha ah oo ahabka keliya ee lagu gaari karo nabad waarta iyo dhammaadka colaadaha. xabad joojintan ayaa loo arkaa inay fursad u tahay hogaaminta taalibaan inay caddaysay inay gacanta ku hayaan dagaalyahanadooda dhulkaasi. heshiiskan ayaa imanaya muddo ka badan sannad oo iswareer u dhexeeyay maraykanka iyo taalibaan. wasiirka arrimaha gudaha ee jarmalka ayaa sheegay in khatarta amni ee ka jirta dhinaca midigta ayaad u sarreeyaan kadib weerarkii arbacadii lagu dilay hotsofer oo ah
ayaa sheegay in booliisku ay kordhin doonaan joogitaankooda dalka oo dhan, gaar ahaan masaajidda dibaddooda. 9 qof oo asal ahaan muhaajiriin ayaa lagu laayay weerarkaasi. Xogeyaha guud ee xisbiga Social Democrat Elias Kimbil ayaa dhanka kale ku baaqay in xisbiga xagjirka ee midigta AFD ay baaris ku sameeyaan laamaha amnigu, isagoo sheegay in hadallada ka soo yeedhay xisbigaasi ku aadan soo galootuga ay dabka sii hurinayaan. AFD ayaa iska difaacday dhaleecaynta, waxaanay sheegeen in dilkaasi uu ahaa ficil qof waalan oo keliya. Iran dadka reer Iidan ayaa u codaynaya doorashooyinka dalkaasi ka socda oo la filayo in natiijada ay ka dhashaan baarlamaan adag oo daacad u ah hoggaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi oo Ayatollah Ali Khamenei. Khubaradu waxay saadaalinayaan in soo bixitaan hoose uu ka caawin doono muxaafidku inuu yeeshaan aqlabiyadda baarlamaankaasi. Hoggaamiyaha ruuxiga ee dalkaas Ayatollah Ali Khamenei oo hadlii kulkii doorashada ay u dareereen ayaa wuxuu sheegay: codayntu waa waajib diiniya oo horaaba nuu sheegnay. Runtuna waxa weeyaan in doorashooyinku ay ilaalinayaan danaha qaranka Iiraan. Qof kastoo rumaysan inuu ilaaliyo danta qaranka dalkan waa inuu ka qayb galaa cod bixinta. Talada aan qof walba u soo jeedinayaa waxa weeye in ay goor hore codka u soo baxaan oo ay yimaadaan goobaha cod bixinta iyagoo marka horeba go'aan soo gaadhay oo og cidda ay codka siinayaan. Taa macnaheedu waxa weeye inaanu qofku daqiiqadda ugu dambaysa uun ku soo ambabarin in uu codka bixiye ay tahay inuu subaxa horeba uu codkiisa dhiibto. و متراکم نشه جمعیت در پایان روز عد کسی وحا او دنبه ورکی عالم که عبدالرحمن علی دنبیل ایانا نو ورنمه یی هگه گلب ونکسن اصحابتن ادگه سنیسی سیدی هرایان ایدین کوکو شگی با داد دین جمعه وحن مانتا کفاقی دی دوننا وضا هذا اللذا مال مهم بله هدل هیی ایل شگی یو این لگو کلون سینا یو مدعه دا سومالیا ای سومالی لان سورتا گل متای محا سلگا وضا هلیا محا اللہ اسکو هیا او لبادا دینا ای کلا امی سیهن هل کیس کتلون تا قد ید لبادا دینا نحتالا ارمه سی اردن ایان کو گرفین دونا داد جمعه کنتون ای لبادا دقیقه ای سو سعطا dooda waxa marti ku ah wasiirka dastuurka ee dawladda federaalka Saalax Axmed Jaamac, wasiirka warfaafinta Soomaaliland Saleeman Cali Koore, iyo Dr. Ibrahim Birsaliid oo qabiir arrimaha gobolka Falanqeeya ah. Balse marka hore aan wada dhageysano hadal hayntan iyo halka ay ka soo bilaabatay warbixin uu ka diyaariyay Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir. Saxan saxo. Wuxuu ahaa toddobaad ay xiisadda iyo xamaasadda siyaasadeed ee geeska Afrika ay cirka isku shareertay, taas oo malaha markii igu horreysay si isku mid ah looga wada dareemay xamar iyo hargeysa. Arrinta waxa ay markii koowaad ka soo askuntay musdambeedka xafiiska gundaha weyn ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, halkaasi oo ay shirdacood saacad qaatay si foolka fool ah isu hor fariisteen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Lama oga waxa rasmiga ah ee ay ka wada hadleen maadaama uusan jirin qof ku saddexeeyey kulanka ay labada nin isu doonyeysteen. Hase yeeshee wixii dhacay maalmo kadib ayaa malaha toosh qaad weyn ku bikaaciyey jawiga ay wada hadallada ku dhaceen. Madaxweyne Farmaajo ayaa isagoo taagan goob fagaare ah oo indhaha caalamka ay ku wada foogan yihiin raaligelin rasmi ah ka bixiyay gabadfalladii ka dhacay gobollada Waqooyi, balse waxa uu intaasi raaciyay in iyana ay tahay in laga garaabo raaligelin laga bixiyo kaalintii ay jabhadii halkaasi ka kacday ku lahayd wixii dhacay. Eray bixinta loo isticmaalaya dhibaatooyinkii ka dhacay Hargeysa iyo magaalooyinka kale, cidda qaadanaysa mas-uuliyad wadareedka iyo sida looga xaalayo waa arrin aysan weli farika qodnayn, balse waxa muuqata inuu bilowday noocun ka mid ah wada hadallada inkasta oo aysan weli rasmi ahayn. Waxaase xaraaradda siyaasadda ay gaartay heerka uumibaxa biyaha markii ay soo baxeen warar sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu booqasho ku tagayo magaalada Hargeysa isaga oo ku saangadanaya lana socda ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waa sida ay wararku sheegeen. Qoraal dhowr sadar ah oo dagaaladiisa baraha bulshada uu soo dhigay warfidyeen Hargeysa jooga oo u banbaxay mihnadiisa ayay sheekadu ka bilaabatay, wuxuuna sheegay in ila xogogaal ay u sheegeen warka ku saabsan tagitaanka Farmaajo ee Hargeysa. Warkaasi wuxuu u faafay sidii dab keen galay oo kale, iyada oo dadka aragtidooda ay ku kala qaybsantay. Inta badan dadka reer Soomaaliland ay muujiyeen in aysan xilligan diyaarba u ahayn booqasho caynkaasi ah.
gudoomiyaha kursiga ku nagaaday muddo dheer ee golaha odayaasha ayaa isna diidma qayaxan kala horyimid in farmaajo hargeysa tago. Waxaase dad badan yaab gelisay in dadkii iyo mas-uuliyiintii hadlay aysan waxba u arkin imaanshiyaha Abiy Axmed, balse ay la qiwaayeen tan farmaajo. Marka waxaasi oo dhan ay dhacayaan madaxtooyada Soomaaliland, juuq iyo jabaqtoona lagama hayn. Ilaa maalintii dambe uu madaxweyne Muuse Biixi uu hadal jeedin ka hor sameeyey kulan wadareed ay yeesheen labada gole ee sharci dejinta Soomaaliland, wuxuu ahaa hadal loo wada dhagraaricinayay iyada oo xitaa meelo ka mid a magaalada Hargeysa la suray codbaahiyaal si dadka ay uga wada bogtaan dabuubta madaxweynaha. Khudbadda Muuse oo socotay ku dhowaad hal saac ayuu bilowgiiba sii afeeftay, sheegayna in qodobka loo wada dhagtaagayo uu ugu dambayn doono hadalkiisa arartaasi oo lagu wada qoslay. Hase ahaatee, markii lasoo gaaray qaybtii dambe ee khudbaddiisu ayuu Muuse Biixi arrinta uga muluqsiibtay dhowr weedhood iyo meerisyo tixa ah oo uu ku afjigayay dadka siyaasadda. Wuxuu sheegay in aysan suurtagal ahayn in farmaajo uu yimaado Hargeysa. Madaxweyne Muuse ayaa wax wanaagsan ku tilmaamay raalligelintii uu bixiyey madaxweyne farmaajo. Marka ay halkaasi taagan tahay, xaajada Hargeysa iyo Xamar waxa ay ku soo biyo shubanaysaa cantuugo aan si fiican loo calaanjin. Cabdinaasir Saxan Saxo, aad baad u mahadsan tahay. Hagaag, aan martida soo dhaweeyo wasiirka dowladda Soomaaliya arrimaha federaalka u qaabilsan Saalax Axmed Jaamac waxa uu joogaa Muqdisho. Wasiir, ku soo dhawaaw dooda Jimce ee BBC-da, waanan kaaga mahadcelinayaa waqtigaad na siisay. Cabdishuwaad mahadsan tahay. Waa dastuurka federaalka maxaa wasiirka dastuurka, aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, wasiirka warfaafinta Soomaaliland Saleybaan Cali Koore wuxuu joogaa Hargeysa. Saleybaan, waqtiga aad na siisay iyo sidaad noo sharaftayba mahad weyn baan kaaga mahadcelinayaa. Sidoo kale waan joogaa saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Ibraahim Bursaliid, halkan uu ila fadhiyaa waa khabiir arrimaha gobolka Falanqeeya. Ibraahim, mahadsanid adiguna. Waan bilaabaynaa, waxaan rabnaa bal horta marka ugu horreysa inaan ku furno su'aal ah hadalhayntan meeshay salka ku haysay iyo cidda dadaalkeeda lahaydbo. Waxaan ku bilaabayaa Saleybaan Cali Koore, wasiirka warfaafinta oo Hargeysa jooga. bismillaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil mursaliin sayidina nabiyina maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrinta runtii ummadda reer Soomaaliland warkaad ofishala ama cid ofishala ama ila sources ofishala in uu farmaajo Soomaaliland imaanayo oo soo gaaray ma jirto. Laakiin kolley waxay uun u ekayd ila wareediyo si diblomaasiya loo dhigay oo kasoo burqanayay dhammaan ilaha warbaahinta ee dalalka jaarka oo dhan. Dabeedna taasi waxay Soomaaliland oo ah dal constitution leh, dadkii ayaa rumarkaasi gaaray. Dabadeedna ummaddu si adag, iyadoo aan dowladdaba ka sugin jawaabtii, ayay si adag ugu hor yimaadeen rumarka iyo waxyaalaha kasoo burqanayay ilaha bulshadu ay ka hesho wararka. Sababtaa ayaa keentay in markaa madaxda Soomaaliland ay ka jawaabto iyadoo dadkeeda ku raalli gelinaysa inay constitution-ka iyo sharciga Soomaaliland dhowray. Waa gartay. Marka waxaad leedahay war rasmi ah ama Itoobiya ha ahaato ama Soomaaliya ama Soomaaliland ha ahaatee oranaya oo qoraal ahaan ama higasho rasmi ah loo hayo inay kulmayaan madaxda labada dhinac ma jirto ilaa iyo hadda? Ilaa iyo hadda ma jirto. Waa gartay. Dhanka Soomaaliyan u baaqayaa, Wasiir Saalax, ma jirtaa inaad la kulmaysaan madaxda Soomaaliland? Hadda waa ku salaamayaa. Horta wuu iga yarbaa intii Wasiir Saleybaan uu hadlayay. Horta bismillaahi raxmaan raxiim, adiga iyo wasiirka Wasiir Saleybaan iyo Ibraahim baa baan salaamayaa. Waxaan u fahmay wasiirku inuu yidhi wax official ilaa hadda jiraa ma jiraan. Intii aynu ka maqalnay xogta arrintan la xidhiidha madaxweynihiisa Suleymaanikii Dhaweed uu khudbadii labada gole ugu jeeday uu nooga sheegay, marka arrintu halkaas ayay taallaa, waa ka dirsulayna. Waa gartay. Waa hagaag. Labadiina waxaad moodaa inuusan caddayn warkiina oo ilaa iyo hadda micna wax cad aysan jirin. Wasiirka warfaafintana wuu sheegay, adna Saalax, hadalkaaga waa cad yahay. Ibraahim, maxaan ognahay?
بسم الله عطا شو ما هتصنته وزير ردنا والسلام يا يجودهم بشعب وينها سوامالدين الدقي السنة انت انكور قبل نمرك لقي مادو الى وريد دا عالميقا يكوا ودانيقا يجودها ارنطان وحايد ارن رسميا وكدن بيس كديب مركي اي موسبيحي يو فرماجا ايكو كرمين الدس او عسوماد وفيدي رجل زاره ايتو بي ابي احمد كديبنا ايضو الاي هادا ان لقلين ان وحي اسو شاقين oo soo booday warka ah in la isugu tagi doono Hargeysa marka in warku uu ila wareed dhaafsiisan yahay oo sax yahay walow doodo badan ay taagan yihiin aan gali doono Ilaahay idamki madaxweyne Farmaajo ku sheegay khudbadiisi uu ku baaqay in cudurdaar la bixiyo lala qaato jabhadoon ay cudurdaartaan sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi baa isagana khudbadiisi salaasada ee sanadlaha ay ku sheegay oo cudurdaarkay oo aqbalay raaligelinta cudurdaarkay oo aqbalaadka sukoona ka hadlay in safarka lagu degdegay marka labada qof oo si sax ah oo saani uga jawaabi lahayd waa iyaga laakiin marka si guud u fiirisid way caddahay in noocun booqasho la isku soo qaaday laakiin dooda badan ka yaalan geli doon okay waxa kale oo isweydiin kara fikirkan yaa ka dambeeya ilaa hadda waxaan ognahay inay Addis Ababa ku kulmeen labada mas'uul waa Farmaajo iyo Muuse Biixi een madaxweyne Muuse Biixi uu sheegay dabcan een waxaanna mooda isku soo dhawaasho awl aan jirin iyo kalsooni iyo hadal haynta laftirkeeda ma abiiba ka dambeeya ra'iisul wasaaraha Ethiopia mise iyaga israba labada dhinac si guud markaad u fiirisid atosh waxaanna hubaa in labada wasiirna ay ugu raaci doonaan iyo dad badan oo Soomaalida kamida shacab weynaheeda in arrinkaanu aanu hata cayrin gaarin inuu urdan yahay لأن سؤال بدن أو تاجن وحويان نوعها بماموس أو الاستعمال لهذه بوقشدو أي جرتو وقت جيدي مل جاري أما للسياسة دينية مركو قرشة رئيس الوزراء أبي أحمد أوتي ومركزي ثاني أتوش لوجو قبط أي موجنا يس إن دور شدي س أغسطس لبذكون إلى تنكو ربينو كجبودو لجاي يا بينو ربين نوبل بلدي نبدأ أوقاتي وقصي أتكيستو Farmaajo waa sanad doorashay u tahay inuu sanadii 2 sano ku raadinay Muuse Biixi laftiisaga la fahmi waayay sanad doorashay u tahay waxaad moodaa in si dadban looga heshiyay laakin dib la isaga fahmi waayay oo wax bisil aanan hayn wax bisil aan wiliilay wasiir Saalax wasiirka arrimaha dastuurkan u baaqaya ee Soomaaliya wasiir maxaan ognahay xukuumadda madaxweyne Farmaajo aad ka tirsan tahay fikirkan ma isla soo qaaday maxaa se laga yiri hadii isla soo qaaday aqoosh adan saasha da ka jawaabo horta in arrinta ah in ay Soomaaliland iyo dawladda federaalka Soomaaliyeed wada hadlaan arrin ugu maaha waa arrin hore u dhacday oo xukuumadii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo hoggaaminayay waa la wada hadlay taa ka horna waa la wada hadlay in hadda la wada hadlo oo la wada kulmana arrin gariib ma aha waa arrin dadku ay sugeen loona dadkaagay annaguna mabda ayagu waxa weeye inaannu wada hadalladii iyo wada xaajoodkii ku dhisnaa dib u soo dabaali lahaa dalka inaannu sii wadno ayaa aragtidaasaanu qabnaa marka ma garan karo sababta ay cajab kula noqotay in wada hadalladii la sii wado waa arrin labada dhinacba ay sugayeen sida aan garan karay haye wajiga weeyaan Saalax waxa la isweydiinayo waa run horad u wada hadashay laakiin way burbureen Soomaaliland warkeeda way cadeysatay markii u dambeysay way shuruud bayna ku xirtay tiri dhinaca Soomaaliya matelaya wada hadalada ummatelaya kuma jiri karo qof ka yimid gobolada Soomaaliland waa sidii hadalka u dhigan laakiin hada wajiga uu cusub yahay dawladda Ethiopia soo faragelisay labada madaxweynana la isu geynayaa baa la yiri hadalka waxa loo qariibsanayo waa sida wasiir Saalax marka atoo show dabcan dooda markii soo dambeeyay waxay markii xagga farsamada la yidhi anigu ma qabo in lagu joon garay ama lagu mashquulo yaa ka qayb qaadanayay ee deegaankeedu ka yiri iyo doorahaasi waa waxyaabo tafsiilaad ku soo farsamo laakiin mabda'a guud ee loo baahan yahay ahmeed al-Mukhtar waxa weeye ma la wada hadlayaa maxaa laga wada hadlayaa shireebaana go'aamada loo wada gaaraya oo wada hadalku uu soo idlaanayaa haddii heer madaxweynaha ay ka bilaabantay iyo haddii heer farsamo ka bilaabantana labada wadamo waa furan yihiin mana markii uu horeeyay mataqaanay haddii ay taasi jirto hoggaamada mandaqada ka jira ay Soomaalida isu soo duulaan oo isu soo dhaweeyeen kana tartiib xaqiiq ugu maaha
واقرتي إيه لكن أنت أتك الله هذا اللي يحويان مديحويني الصومالي هرجي ستة جيا تنحوا أدمود إن حيصدق كتلة تينا واسدة ودد جيسري س مديحين موسبيه عبدي حتى مظاهرات يا خدعي أو لقطة غير يقد يداس سكستوا يا هتبا سليمان علي كوران أباقية وادمق لي سي وزير كدولة الصومالية متلية أوله وهذا هذا من هرين ويجرين إن هذا لسيء أم بقادنا وح أجوب معهن ما هذا هو جوابي سا إشيلا وهمتي إن هذا لذا قيد كم دي سومالي لأن سومالي أي ميلو أي كم دي هين تركيا هي إنجليز كا هي ميلو بدن أو كربا لغاية أبو إن هذا الله كب لكن وح حسوس مدن وح الله وحي لقول شيء نوعي قطعي أو هذا لذا هي إسأمينات اللي بدر دل هي إن ما بحبو أي جاب يشوفوا مدن أو كولا هنلان وح الله وحي بيرجعين لعو حاشي حاجة دولة دا تدرال كا الصومالية دولة الصومالية يعني مركز تا جاب كستا يا وقت كستا هي ملك الصومال شو وح ديار قطعي إن أي مدل عالم كأوردر يبين هاي أما عالم كقريب كم يدي شوذو إن أيكو قرن الصفو أو أي حقوق ذا إيو حقا أي أولا ذا هاي إن أي دل كيدو نقضو دل مرح بنان أو عالم كفترسان أي دوبتا كشيغتو أنا ذا أبو إني وحلوحي شروط إي دل عالم كلها نبه أو سيدا آد أبتا هاي عطوه شوضل شمد حوينة او قعنتاك وما هو الفوت سكوب الدلي او رب ضليال شرعي دتشين او سبب لغا الله بوطي كونستيوشن ومد اوحو ريسي او بغل كيبا شاني سغاسن يتضلل وباسكري ومد كوبا سريسي انه اي وحا في بيس لويهين وحانو اقل الله يهدنا ان انو قوب ومد ودتش ومد عالم كقيبة كميدي اي تشوغاني كستو هدا talal badan ku soo biirayaan oo leh diyaar baan u nahay inaan goobjo ka noqono sida Turkiga Sweden Djibouti Ethiopia iyo kuwa kale oo badan in goobta Soomaaliya iyo Soomaaliland ay ku wada hadlayaan marka qadiyada aan diyaar u nahay waa ta qadiyad een afka baarkiisa oo laba nin oo Soomaaliland iyo Soomaaliya ka wada hadlaan iyo ereyo dibl maasiyad oo maslaxadeed umadani uma baahnaa waxa u baahan tahay goobay masiirkeeda kaga hadasho oo marqaatiyal joogan oo aan wixii shalay lagu wada hadlin maanta la dafirin waagaag hadalkaaga waa cad yahay wasiirka dastuurka rabaa inaan u baaqo Saleeman hadalkiisa waa maqleysay Salaah Ahmed Jaamac wuxuu yiri waxa soo wanaag ah oo dal lagu aqoonsadaan leenahay doorashan soo galnay shan madaxweyne isbeddeshay oo isku beddeshay doorasho عد اه او قف ايه سنطوق لوكالا بحاي دستور بان لان نهي وحوال بو دولد وناقيا دان لان نهي مركز سيدا سان او ده اللي نابو يري محادي اوكي جواب ايسا عطو شرط وزيرتو ومحطيه حي وقتي سنوى مغلي طبعا كل انا جميل دقاه تكسو شي دان واحي سامال اللانتي وحي وقف سوامي ايه وحي اي ترانسطي ايه وحي وحي اي سن بمان واكدرك سنحي مركا taakur raagi meenno oo dabcan de markii miiska yimaadaan bay dooda soo bandhigayaan nagu hadaan dowladda federaalka nahay ee Soomaaliya de mabda'an ku shaqeynayna waxa weyn in wada xaatood la galo hadafka iyaga ay aragtideeduna way cadahay waa midnimada umada Soomaaliyeed ee wixii inta ka soo hada markay in wada xaatood iyo laga galo iyo wada hadal siyaasadeed ayaa dowlad hadalada ay ku socon jireen sidii ay ku sii soconayaan marba heer bay ka dhabmi kartaa waxa jirta wax yiraahdo shaqal diplomacy mediator ama mataqaana dad dadka u kala dab qaadana wuu jiri karaan ama institutionno wasiirku waa ka isaguba arbaabay in Turkiga iyo Sweden iyo dalal fara badan ay xiseynayaan dabcan isbeddelada guud ee mandaqadan ka socda madaxweynaha hadda Eritrea iyo meesha la yiraahdo Ethiopia oo alaab guuna ay dhawri jirtay way heshiyeen oo dagaaladii ugu cuslay ee geeska Afrika ka dhacay dhexmartay isbeddelo guud oo badda cad iyo mandaqadan aynu ku noolnahay ka socdaana way jiraan oo inagu qasbaya inaynu wada xaajoonno oo wada hadal iyo isu tanaasul aynu ku helno xal
متقن این مدنیم دو مدت سومالی دیگر نمیدن اون سو دبالت کارو تبشرا کفتر سومالی لعنه و حالا گر قبول کارو و مدرخوینا ها کارن کس سومالی بیم من کی دوی و مدت دادن و دادم غلی تاریخ ها متقن نهایی کنیم این ود این حال که حالا گر سیو وده و حال اون سی یا کودی سی مارکت سای نه پلیس کفته تو حالا یه راه دارم من عیب یه چای یه wanaagii xumaan intan la isku dhowrin waa in laga doodo arrimaha masiiriga ah ee la isku hayo waana ku raacsanahay in madal way imanaysaa in madal inta lagu fadhiisto qolo waliba ay garteedan naqsato salaax waliba annagu xamaan xil wasiir salaax aan ka dhaxgalo hadalkaaga waxa ku jirtay wax walba oo midnimada Soomaaliya aan ahayn Soomaaliland waan ognahay meeshay taagan tahay marka maxaa laga wada hadlaya haday iyagina leeyihiin waranaga anagoo dawlad aan la hadla idin kana leeyihiin maye minnimada waa biya kama dibcaan isumaatin ku xagee laga bilaabaya aan wada hadalku ka dhiximanaya marka la wada hadlada xalalka la helinaya ee wada xaqiiqda ahmed waxa weeyeen waayahay waxaan rabaa dr bursalid waad maqlaysaa labada wasiirba maxaa kaaga baxay wal dad badan waxay ka taalay kiine tanasulay ma farmaajo tanasulay oo raba in gobolada waqooyi jamhuuriyad barakeysan oo madax banaan oo Soomaaliland la yiraahdo inay ka dhalato mise Muuse Bihi ba tanasulay oo aqbalay inuu jamhuuriyadii Soomaaliya la oran jiray kamid yahay waxay sheegayeen 30 sanaan ay khalad ka ahayn dooda ugu weyn meeshaas ay ka timid wasiirada sibay uga gaabsanayn waan dareemi karaa oo siyaasad ahaan waa inaanay marna meel uga bixin safka xukuumadda ay ka tirsan yihiin su'aashu ugu weyn ay tahay in ay isweydiino waxa weeyaan meesha sirta ka qorantay in ay ahayd ma inay ahayd in laga bilaabo diblomaasiyadii heer madaxeedka in madaxweyne heerkeeda in laga doodeed mise in la soo bisleeyo ilaa heer tuulo laga soo bilaabo odayada dhaqanka la isu daayo haweenku wada hadlo qaybaha kala duwan bulshada rayidka ganacsatada warbaahinta iyo wixii lamida markaas inay soo gaado heer baarlamaan iyo guddi madax banaan oo wada hadaladii qaabilsan oo waxyaabaha ugu waaweyn laga heshiiyey la rabay in markaan la isu yimaado lana gabagabeeyo sarta marka meesha ay ka qorantay waxa weeyaan horta xilligeedii ma la joogaa in wada hadallo heer madaxeed ah la bilaabo ama la siyaasadeynaya oo meeshaba aanay ahayn in la wada hadle maadaama sanad doorasho meel walba lagaga jiro kuraas iyo cusboonaysiin iyo sanaadiiq loo socda hadiiba si ay dhacayso ama Muuse imanaya ama farmaajo tagayo hab maamuus noocee la isticmaalay waxba laga yaabaa haddii mid kood uu aqbalo hab maamuuska in wax badan oo kale ay meeshaas ku oodmi lahaayeen laakiin ween madaxweynaha Soomaaliland hadalkiisii iyo qodobadii uu jeediyay way cadeed weliba kelmaddu isticmaalay maya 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 taa ku noqoshay male Soomaan hadiiba madaxweynuhu uu leeyahay maya ma iimaanayo waxaan qabaa fakarka wasiir Saalax ee ah mar hadii la wada hadlo in wax badan ay bixi karaan marka waxaan qabaa in wada hadalada fursad la siiyo laakiin aan diblomaasiyad madaxeed laga bilaabin hoos looda meel hoose ay ka soo bilaabtay sida ay u socotayna ay wali u socotay sida hore u sheegay markii gudiga uu magacaabay madaxweyne farmaajo Soomaaliland horey ah taa xukuumadii hore Hassan Sheikh Maxamuud iyo Marwal buu ku doodayeen war dadka Soomaaliya matalaya ee nala hadlaya nala haajoonaya yaana lagu darin shakhsiyaad xaqnaga ka yimid waxaan rabaa inaan u baaqo Saleeban Cali Koore fikirkaas wax ma ka bedeshay mise meeshiin ya taagantihiin bismillah arrahmaan arrahim fikirkaasi waxa weeye waa fikir dastuuri ah oo madaxweyn Soomaaliyaan oo ah runtii ereyaha base ama meesha laga dhaqaaqayo umadan sida aan ku sheegay intaasoo dhan bay qadii dooda leedahay ninka koonfur jooga ee Soomaaliland horana waa aragnimo nagu filan waanu kaleenahay oo ragaadu fara badan oo maanta argeysad nala jooga oo ra-iisul wasaareyaal ahaa wasiir ahaa wasiir ku-xigeenna ahaa xildhibaanna ahaa ayaanu maalin kasta halkan warqad cafisa ku siinaa marka shaqadu ka soo dhammaato halkanay nala joogaan hadda iyagoo dhowr iyo toban ka badan ama 20 ama 30 siyaasi ah saaxiibkay waxaan leeyahay ummadda reer Soomaaliland waa ummad tashatay oo ah sida aad laga wada dhirigsan yahay marka aanu la hadlayno Soomaaliya cidda aanu la hadlayno waa cidda Soomaaliya dhigan ee maaha in Soomaaliland dara oo dhigto argeysa imanaya ama warqad codsiyo soo codsanaya in
uu Soomaaliland dib ugu soo noqdo ma aha ka ninka lala hadlaya waa dadka constituency-ga haduu qofku siyaasi yahay oo wasiir yahay ama xildhibaan yahayna ee waa inuu constituency-diisi tagi karaa oo joogi karaa oo ka talin karaa oo uu xukumi karaa marka ninka aanu rabnaa iyo cidda lala hadlaya waa cidda Soomaaliya degan wax kale ma jiro odayaasha reer Soomaaliland ee halkaas joogana waqtiga iyo waayaha wuxu sheegi doonaa iyaguna waqti aan fogeyn ninkastaa wuxuu kusoo noqon doonaa waad mahadsan tahay warkaaga waa cadyahay waxaad leedahay fikirkii hore waxba kama bedelin lama hadlayno qof gobolladaas ka soo jeeda Soomaaliland haddii wadaxaajoodka lagu daro waa hagaag waxaan jeclahay inaan dhegaystayaasha codkooda noo reebay qaar ka mid a fikradahooda dhegaysanno السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عبد الكريم عوالي وكسو فكر ديبنا يا مقالة هرقيسة هدي عن فكر جاية كديبتو وضهد الله جمهورية سومالي لان إيا دولة افتراك سومالي وهرتو وحي سويدين مضان هابونا إن هرتو دولة افتراك الكي اللغة هسكود واتو أو أي نقطات دولة لسان أو عقاية دو كود تاقن مركاسي سومالي لان وضهد الله ده هو صفر ستو سومالي لان ديار بيو تحي وحان الرجين يا إن وضهد الله ده سيكسو بحان نتيجو وناكسن أو قف ولو سومالي باكو قنع كرو أدي آد بد ما ستهين بيبي السلام عليكم بي بي سي سومالي مقعي قهان سومالو جوكتا بوساسو رنتياد بانو سودوينيا كولان كي دحمري مدحوينها سومالي يا مدحوينها موسبيحي ان كل حمر مغالدا ارض سببا رنتي وحمودا كلن كاس انو ان هادلدي سومالان اي سوماليا اي ديب ان اودا فوري كرو مادامه وحيابو ان خلافاده وحرمي ان دغه كلا ايماشها مدحوينها سوماليا ان ان بدن سوشيال ميديا لمرينيي ان بلسي اي غاشان كو ضرورين ان مدحوينها سومالان تاسنا وحنو اركا دي واحد باتاين اهين مدحوينها سومالي هدو هرغيسا تغنا اي تاميل كميدا سومالي او تغي balse waxa moodaa siyaasiyiinta hadda joogta Soomaaliland in ay siyaasadeeyeen imaashaha oo waxyaabo kale ay ka dhigeen balse anigu uma arko wax dhibaato madaxweynaha Soomaaliya tagay Hargeysa waxaan u arkaa inay tahay dul Soomaaliyeed iyo dadkiisi inuu u tagay Assalamu alaykum BBC waan idin salaamay waxaad aragsan oo kasoo hadlaysaa Djibouti run ahaantii hadan dood jimca hadal aan ka dibtarayayga waxa ila tahay wada hadalada u dhaxeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya inaysan hadda waqti xaadirkan macquul ahayn inay furmaan sababo badan oo jira awgood waxaan u arkaan inaysan labada dhinacba u diyaarsanayn in ay ishor fariistaan oo ay wada hadlaan hadda dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliland ee dhawaan sheegay inuuna furmaaj iman karin wadanka Soomaaliland ee waa soo dhaweynaya in shacabkuna in badan bay sugayeen runtii hadalka madaxweynaha ka soo yeedhay saa darteed aniga waxay ila tahay in inta waxyaabo badan oo labada dhinac dhexdooda ka jira laga heshiinayo inayna habboonayn in uu farmaajo yimaado Soomaaliland magacaygu waa Xasan Xuseen Xasan waxaan kasoo fikir dhiibanayaa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud marka hore waan ku salaamayaa dadka barnaamijka iyo martida iyo dhammaan dhageystayaasha laanta afka Soomaaliga ee BBC hadii aan aragtida ka dhiibto qodobka iyo ku aadan wada hadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland runtii waa kuwa jilib iyo calcal loogu fadhiyo oo la wada sugayay waxaa sacariyay oo dhaawac weyn galiyay hadalkii madaxweyne Muuse Biixe oo ku sheegay inaan madaxweyne farmaajo uu siman karin Soomaaliland runtii hadal loo baahan yahay maahayn balse waxaan weydiinayaa martida barnaamijka haddii uu farmaajo hargeysa taga maxaa ku jaban haddii markasta loo socdo in wax la dhexdhexaadiyo wax la heshiisiyo maasinti aad bay u maasiyeen qaar ka mid a dhegeystayaashaasi qofkii u dambeeyay hadalkiisan qaadanaya hadduu farmaajo hargeysa tago maxaa ku jaban bursaliid haye walaadu in hab maamuuska laga heshiiyaa muhiima su-aashaasi dii hab maamuuska aan laga heshiiyin maqaamka uu ku imanayo brotokoolkii hab maamuuska haddii marka aan laga heshiino ay habqan noqoto ma inta helicopter ay qaataan bay tuulo ka degayaan Muuse Biixe loo soo xadaya mise garoonka caalamiga laga dii garoonka laga dego su-aalaha laisweydiinaya waxaa weeyaan yaa salaan sharaf laga qaadanaya ciidankee calamadee la surayaa heestee calan ee la daaraya yaa horta wax soo dhaweynay abi axmed oo kale yaa soo dhaweynay farmaajo soo dhaweynay jamhuuriyadii ka socda mise jamhuuriyad kale marti loo yahay Muuse Biixe labada soo dhaweynay nimankaas way ka hoostay ictiraafkii sodon sano raadinayeen si sibiq ah bay ku heli lahaayeen marka waxa meesha qoran soomaaliduna isku tolan tahay in la wada hadla ay tahay marka waxaad leedahay inuu farmaajo meesha ka dego fursad weyn ay Soomaaliland u ahayd dhinaca kalena waxay ahayd wax kaloo ilaahay wado midnimada soomaalida ilaahay ugu heelinayo in lasii wada hadlo oo bahasha la baraariyay inay u baahantay wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliland u baaqaya salaamaan calaykum hore haye maxaa ku jaban fikirkii dhegaystaha uu noo reebay
يان ربا إنا تكجوابتو ما حاك جبنان لها هتو فرما جهر جيسة كدقو. بسم الله الرحمن الرحيم كماتشو كنتي مركبوه على سودي وإنا مفتح لها إنا كنتي بتاعين عن اللي يرهدو ربادل واللي يرهدو الصومالي لاني الصومالي الملحوين فرماتشو كمتنا سودين أما مالو كذا حري أما وزير كسواد كتلو وحي ملاها أولي كان من صومالي لان إلى الصومالي غير كمرة عدو عديو إلى الصومالي لان دولتها مستقلة ومضح بالمان فمسود وينينا إساغو آه مدح وينة صومالي لكن انتو شاغان ايو ومد غير صومالي لان إسيدا آنسو شاغي أتشطي سببو هل كان أذي مادا أما الله جا أقبل أما وجود ترجل أو وجود رياضة مكس. وركع واحد هاي. سلام. هاي هاي هي وضع سلام على الكرة لما يستوى هذا الكاي ولا. وحنا وحنا هم في وصي عن إنه كل رياضة إنه تغابت لان شبلان يلمدوك يلقى حكومة هذا أو حكومة أو مدعوين هؤلاء. isagoo aan ka dawladdiisu tagi karin haday ra'iisul wasaare tahay iyo haday tahay wasiir iyo haday ay tahay madaxweyne tagi karin inuu ku hawoodo ma aha in yaraada Soomaaliland xayaan tibiya taasina waxaan u arkaa runtii arin aan laga fiisan oo degdeg badan ku jira wad ma santa saadet wasiir aad baa ma santa dhageysta kale oo fikirkiisa qaar kamid aan dhageysanay wuxuu lahaa دولت الصومالية فدرالك إن إيدا إسكولو قد دوتو أو يهي جسوتو أرمي هذا أيا كهر رئيسا إلا وضع الله وزير سالح تام حيكو لتهي حتو شوات معتسان تهي نمر كهرب الإنتان وشاشة لقلين عن وزير سرابان إذا الشواب وعهم في غرق أو فسايد قرط عطو شو صد وصلنا أي ميلا عدها كده جيتري إن دوت إحمر رئيسا أمو كسوناري لان يدولد الفدرالك een arinta marka hadii ay mar walba qarnaano een la hadli maayo iyo een muqaddas baanu nahay iyo ma tihiin waxaan u maleynayaa waxa si wixii ay shacabka Soomaaliyeed ama ha ku dhaqnaadaan luqoyiga ama ha ku dhaqnaadaan koonfurte ay mar suugeen ma yidar shidka waxa laga filanayaa inay xalal raadiso iyo xulun lagu xalliyo mushkiladaha jira waxaa kale oo waxaan leenahay in xarbiisa warqad laga soo dalbanayaa iyo mamnuuc kalaan iyo dooda maasha ma taalo konfurta waxa jooga dad ee furaya oo ka fikiraya ayaha umada Soomaaliyeed khaasatan dadka wuqooyiga ku nool oo wanaagooda iyo horumarkooda ka shaqeynaya rag odayaal ah oo aniga naga soo horjeeda jira waxaan jaamac kaloon ka soo karno abdi haashi oo hadda dibadda ah oo ka fara ah jaamac yare ee dad fara badan oo wakiil ah qarna waa idin soo noqdeen qarna iyagoo hawlaha qaranka raadinaya ayaa isugu noqotay marka aqliga oranaya qofka reer luqoyiga halka jooga nolol kale u maleyn maayo inuu mataqaanay aqliga sariiga noqonayo si fara badan baa dadka loogu adeega waxana loogu taraa waxaanu soo bandhignaa qaaraha aan u maleynayno in dalku isugu iman karo adigu marka sareebaan oo hadii adiga iyo ragga ka taliya hargeysa maanta aad ku hoggaaminaysaan umadii falsafada fashionka ku dhisan ama go'aansadka iyo self determination anagu waxaanu ku hoggaaminaynaa dadka wuquuyiga unitiga wada hadalkana mowduucyada ka imanaya waxa ka mid ah unitiga si loo ilaaliyo marka faaha shariifin baan oran lahaa wanaagu bad ka salaamaysaa haddii heer muqooyaa ku jiraan iyo haddii ka maqan yihiinba tan labaad dadka reer Soomaaliland wasiirka iyo madaxweynihiisa iyo hoggaanka Soomaaliland waxay ka filayaan inay la yimaadaan hanaan diblomaasiyadeed oo ay xal ugu helaan arrinta sodonka sano maalkiisa ay taagnay waxay ka filanayaan siyaasad firfircoon هذا شرحه ذا فيري وزير سالح وزير سالح ناشر ما يوحن ربا هنانك أثناء ناشر رح ذا ما يهنانك أتكفي لنا إذا ناشر ناشر هنانك دخل أي كفي لنا يا شعب أيه جميعا أنا هو هنا اللي يما دان سياسة استراتيجية دي أبشرت كل سنة ما نصدر أي نكون مشغولين مدل يجي في قيد جلي نترك اللوز بهي هي الدورة هنو عليها وحلاقيها ده وحوي
محل لقوا ورا حبل يا سيري لقوا ورا حبل يا سيري حلو قاري لكن هذي جوب هي يقوله هي شخص يقول إنه كم مشغول هذا بالمثال نقول تجينا مرحبين فرماش كمثلنا سليم تبيض يعني سوالي من ماذا هو سوالي لما عجراتنا ورأهلين تاسي أهلين مرحبين هاتو كرن معها أهلين شخص يبكو كرن معها وأهلين دولة دولة دمي أيو تاقن تاي مركا دولة هاو كايين ما كروبيني سيريبا إمنا بو أفكار هاك لدون يأي كوحيرانتا بالنوشك وزير سالح يأي كوحيرانتا وزير سالح يأي كوحيرانتا هاي اعتراف كإنسو مالا لا اعترافه يأي كوحيرانتا هاي دايسا المدعوين فرماجي كوحيرنين سؤال الله إلا أنه نغو لحاتشود لقل نو وأخير تحل الله هلو بان نكشا غينين واقرت ودا هذا الله يهوري لقل إشريما اعتراف كومي بسنين وحي كل بسنين إن دودا اللي دقيت دودا اللي دقيت سنية وحبا وحلا قرية وحيابي دعي حلال بهالك اللي قرها دنية هالك يغي وحي تاريهن فيري وزير سالح وارنتا وان اوسو تشوكتي وزير نمدا كهور حمرة شوكتي لطالية دهت قد يدى الصومالي ده إسكواي سأد بادولة سعوتي صومالي وحي تاغن تهي يدو ورك ذي بيه كما دبعان بماهن وحي تاغن تهي ورهورت مركوهر انو اقوال هذا مركا كتبان وضع هذلنو خادي صد الثمي تاغني نحضنا الدودو وحي تاغن ونعينو وضع هذل نحلنا هل الرابي ايه سلاب معيني سلابان هكا تاغنوكي وايه سلابان علي كوري صدّن سنة هذا الكه تاجنيدن بل وح ما كبت دليسان نا أقول هذا وح ما كور مرينا يسان لا لا ما رحين وانت ما كور السائن أنا أبغى أروح معي وزيركم لها تبقى وحوها يسا ماشى حم كونفورتا سوماليا ذلك اللي يرادوا بحال كتير شرع مدايا أما الدستور يقينه الله لو كلام بعيد المركب أور زينو سحموي in dalkan uu leeyahay constitution ay dadku u xoreeyeen 1997 min madaxweyne ay nin wasiira iyo nin jaraa oo wax ka bedeli karta horta marka ugu horeysa inaannu nahay dad madaxa oo amaana loo dhiibay amaanadana sida la yiri u wada oo qof fikirkii iyo qof jecelaysigii iyo qof gaar wax uga bedeli kara aan jirin qodobka labaad waxaad moodaa inaanu history-gii soo dhaweynay saaxiibkay isagoo aan garanayo isku magaal aanu ka soo jeednaa labada iyagu constituency-ga degmada Arigaab aanu ka wada tirsannahay oo aan hadda wasiirka constituency-gaas ka soo jeeda waa inay noqotaa hadalku mid run ah oo ah ku saleysan waxa dalka iyo ka jira deegaanka Soomaaliland taariikhdeeda hadda haddaan dib ugu noqdo 1884 iyo ka horeysa qoraan ila maanta keenay waxaan u maleynayaa inaan diiranay waqti dheer qaadanayso inta kale ee aan ku darayaa waxa weyn umada reer Soomaaliland sharciga ayay dhigatay ay wada leedahay qof gaar ugu tagrifali karaa ma jiro wada hadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya wuxuu ku dhici karaa oo kaliya iyadoo lagu beeskareeyay constitution-ka dalka oo dal kale oo caalamka kamida oo markhaatiyaal joogan lagu darnaqsado inta Soomaaliland diyaar ka u tahay waa ka nida omegaan saaxiibka nahayna waa nin xamar jooga maanta wax kale oo aan odhanaya ma jiro nin xamar joogaana dee uu ka soo jeedi karaa deegaanka ummadda reer Soomaaliland laakiin runtii xaqiiqdu waxay tahay in ummadda reer Soomaaliland ay tahay ummad sharci ku noola oo aan sharcigeeda cidina dan u qaatin karin sida dadku loogu dhiibeen aanu ugu shaqeynayno waad mahadsantahay saadat wasiir aad baad mahadsantahay waad garnaqsatay waxaan jeclahay qodobkan ictiraafka oo adigana aad tiraahdid anagu dastuuriyan baan waxaan waafajinaynaa qabiilka ila jooga sharciyan marka la eego wadamadii kala go'ay Eritrea oo kale tusaale aan u soo qaadano South Sudan oo kale yay tahay inay wada haajoodaan ina shuruudda koowaad furaha koowaad yaa fasaxi kara Soomaaliland marka laga soo tago iyada inay is-ictiraafeen atoosh si guud marka la fiiriyo qawaaniinta caalamiga heshiiska Montevideo Convention la yiraahdo qodobkiisa koowaad haddaan noo jilciso dad badan ku dhigaysanayo aan fahmaynin heshiis caalamiga baa jira oo dunida loo adeegsada aqoonsiga dalalka qodob waxa la yiraahdo Montevideo Convention qodobkiisa koowaad wuxuu sheegayaa si dal loo aqoonsado
inuu leeyahay juqraafi la isla yaqaan oo xuduud xiran oo la isla yaqaan, inuu leeyahay dadweyne go'aan oo aan dhaqdhaqaaqin oo joogto ah, inuu leeyahay dowlad dhexe oo dalkaas maamusha, iyo in qodobka afaraad oo ah dowladdaasu ay leedahay awood ay kula tacaamusho beesha kale ee caalamka ee arrimaha dibadda ay kaga xasho. Haddii afartaas reer hargeysa ay haysan lahaayeen waa la ictiraafi lahaa. Dooda taagan marka waxaa weeyaan aqoonsigu laba nooc buu ku yimaadaa. Marka laga yimaado qawaaniinta caalamiga, waa bilateral, waa dalka dal. Dal kasta oo u fahma inuu dalkan rabo inuu ay wada dhaqmaan oo ay dhaqaale iyo siyaasad iyo arrimo bulsho wax un ka wada xaalaan baa toos u aqoonsan kara, waana siyaasad weyn. Marka waxaad leedahay waa inay kala xaajoodaan, macnaha dalkay ka go'ayaan miyay la xaajoonayaan marka ugu horreysa ogolaanaya. Arrinta marka reer hargeysa waxay kaga duwan tahay qawaaniinta caalamiga iyo xataa midda siyaasadeede uu dal kale oo aan Soomaaliyeen ku aqoonsan lahaa. Dooddu waxay ka taagan tahay waxay ka tirsanaayeen jamhuuriyad la oran jiray Soomaaliya ilaa hadda ay diidan yihiin oo ay leeyihiin goonnimaan uga istaagnay. In hargeysa la aqoonsadaa waxay ku xiran tahay oo ka go'daa Muqdisho inay wada joogaan iyo inay kala tagaanba Muqdishoay la taalaa. Laakiin qodobada kale way buuxisay Soomaahan, juqraafik ahaan xuduud la og yahay lahaayeen, xuduuddii waa la isku hayaa. Dowlad dhexe adag bay leeyihiin oo doorashooyin soo martay, dadweyne go'aan ka gaaray qadiyadana jira, ha ku kala duwanaadaan ayaga dhexdooda. Saddexda qodob miyaysan buuxiyeen? Weli afartaba miday buuxiyeen midana ma lahan. Aad baad u mahadsan. Xuduudda waa la isku hayaa Catoosh, dadweynihii waa la isku hayaa, dowladdii lafti waa la isku hayaa. Marka la fiiriyo xaqaa'iqa dhabta ee dhaqan dhaqaale mid siyaasadeed arrimo bulsho ee Soomaaliya maanta ka taagan, aan ku dhammeeyo, reer Soomaaliland sida reer Puntland oo kale mas-uuliyad shacabaa taale dowlad kama jirto. Mas-uuliyad reer Hargeysa, reer goboladii waqooyi la isku oran jiray, hadda Soomaaliland la baxay, baa waxay ka heshiiyeen inay wada dhaqmaan inta Muqdisho ay sida isu dhaami doonto. Haa, laakiin markaad eegto waxay soo mareen, wasiirku waa dhegaysanayse, shan madaxweyne dimuqraadiyad isku bedelay, weliba waxaa ka dhacday doorashooyin dadweyne oon koonfurta ka dhicin. Waad ogtahay dastuurkii baa jira, maxkamadihii baa shaqaynaya iyo horgarsoor, maqaam walba oo lagu qiyaaso miisaan ahaan dowladnimada yaa ka jira Soomaahan. Waxaa jira gobollo ayaguna u yaqaanaan gobollada Bari, reer Garoona ay u yaqaanaan gobollada Galbeed. Maya, qodobka waxaan daba joogaa dowlad dhexe, macnaha waxaa tiri dadku unbaa heshiiyey dowlad adag. Maamul ahaan marka la fiiriyo maamulka Soomaaliland wax badan oo marka la fiiriyo taariikhda wax badan, hadda inaan isku mashquulino aan taariikh u noqono muhiim ma ahan. Inay dadaal sameeyeen oo ay mas-uuliyadda shacabka ka soo jeedana way caddahay. Waxaan jeclayn su'aal weydiiye, hal su'aal oo aad shay hadalkaaga muhiim ahaa. Saleyman Cali Koore, sidaad maqlaysay go'aanada caalamiga ah ee dal inuu dal ka go'o, waxaa shardi a baa la yidhi dalkaa laga go'ayo inaad la xaajootaan. Maxaad ku diidaysaan haddiiba furihii go'itaanka iyo ictiraafka uu ku jiro inaad Muqdisho la hadashaan? Horta marka ugu horeysa waxaad ogaataa runtii dalkani inaanu ahayn dal ka go'aya waxa weeye waa dal dib uga soo noqonaya xorriyadiisii 1960-gii, laba dal oo la kala ictiraafay oo Soomaaliya iyo Somaliland la oran jirayna. Annaga Somaliland 26-kii June 1960 ayaan Ingiriiska ka qaadanay xornimadayadii, Soomaaliyana waxay xornimada ka qaadatay 1960-27 7-12-kowdii luuliyo meesha la yidhaahdo Koonfur. Horta marka ugu horreysa dhibrarigsayadu iyo inaanan taariikhda ee wada lahayn, horta halkaasay kasoo bilaabmaysaa. African Union, hadaa African Union charter-kuna wuxuu qorayaa inaan xuduudihii Ingiriiska ka tegay la bedeli karo. Qodobka saddexaad, dalalku sida ay u kala go'ayaan waa wetiyo badan bay leedahay ama ay u kala guranayaan danahooda. Wetiyada ay leedahay waxaa kow ka ah laba dalla iyaga ku heshiiya, laba dalla caalamka ayaa kala gura sida East Timor iyo koonfurta Suudaan iyo Suudaan oo kale. Taa aan kaa dhexgalo sucaadatu wasiir, Suudaan oo Juba caasimad u tahay markay go'aysay Khartuum baa raalli ka ahayd oo timid Juba. Marka horena wadahadallada waxay ka soo wada bilaabeen iyagaa wada hadlay. Laakiin waxaa ka horreeyay shirar lagu heshiiyey oo lagu saxeexay dalka Nairobi iyo meelo badan oo caalamka ka mid a in wadada loogu xaarayay heshiisyadaasi inay kala go'i doonaan laba sannadood gudahood. Wadada shirarka wadada loogu xaarayay, Saleyman, maad bilowdaan? Fiiri shirarkaas, fiiri waxaa tiraahday waxaa ka horreeyay wadahadallaa ka horreeyay wadada loogu xaarayay, maad la bilowdaan? Markii horena Suudaan ma lahayn sida Somaliland iyo Soomaaliya,
laba dal oo midow isugu yimid oo laba taariikhood kala xiroobay may ahayna isku dalbay ahayn. Professorka runtii waa waxyaalaha haboon qofku hadduu u soo fariisanayo dhexdhexaadnimo inuu ku ekaado. Dhexdhexaadnimada maran markii horena wuxuu yidhi dumarka iyo ha laga bilaabo ragga iyo dhallinyarada. Hadda awaaba kan iska caabaysay booska u fadhiyaana waa boos runtii academician ah oo ah inuu qiimeeyo xaaladda jirta iyo wacyiga. Runtii abaan dee kelmadiisa idinka b b c na waa idin taabanaysaa oo qofka dhexdhexaada jofarisinsaan waa inuu maya laakiin waa isdifaaci kartaa waad u jawaabi kartaa maya waanigan qirayba waaniga qiray oo yidhi dowlad baa ka jirta dimuqraadiyad baad ka dhacday aadna waad sheegtay waa inta dooda in laysku khilaafo waa wax caadi ah laakiin adi xaajo qaado sacaadatu wasiir garnaqso adigoon cidna ka eedaynaynin fursad baan ku siiyey gartaada naqso qodobka kalean uga gudbaya waxa weeye hadalku hadduu runtii bato xigmad weyne kuma jirto dalkan waa la marar soomaaliya iyo somalilan wada hadleen waa jireen ilaa waqti ilaa saddex afar shan jeer baa la hadlay meelaha lagu wada hadlay toddoba jeer baa la wada hadlay meelaha lagu wada hadlayna waa caddahay wax alle wixii lagu wada hadlay horaan u sheegay waxaa buriyey dowladda soomaaliya waxay kale oo xitaa ku soo farageliyeen dhammaan wax alle wixii international communityga aan islahayn kala xidhiida ama kala qayb qaata ayay waxay ku soo qaadeen weeraraacdaas taa macnaheedu maaha walaalnimo iyo unity qof doonaya inuu dalka ku yidhaahdo ma noolaan karti madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradu waxay ku foogan yihiin siday soomaalilan u cunaqabatayn lahaayeen oo ay uga meeshay tagaanba uga daba tegi lahaayeen iyagoo dhiba somalilan waa dal isku filan waad mahadsantaa saleemaan su-aashaas waxaan rabaa inaan weydiiyo eedahaas aad jeedinaysa dooda waxaa ku jira wasiirka dastuurka saalax axmed jaamac saalax markii koowaadna ma ahan somalilan arrintan ay ka cabanayso hadday calolfayoobi idinka tahay hadday walaaltinimo iyo midow idinka tahay dhaqaalihii baad ka xayirteen meelo weliba hadalla xanaf laha ayaamahan socda oo qaarka odalkii u dambeeyey rag waaweyn oo dowladda soomaaliya ka tirsan ay yidhaahdeen ma walaalnima ma isku soo dhowaasha waxaan uu sheegayo ee laidinkaga cabanayo atoosh horta maanta dooda waxay nagu jirnaa inay abuurno fursad dadka ay isugu soo dhawaadaan ee aan lagu kala fogaan dadka waaweyn aad xusayso waxaan u malaynayaa maxamed cabdi yuusuf aad ka hadlaysaa nin dowladda ka tirsan maaha waa shaqsi fikirkiisa guracan ee xadjirka ah isagu cabiray oo aan mataqaanay dowladdana lug kulahay waxaan filayaa in siyaasadda horeeyey cabdiraxmaan guulwada ka horeeyey oo ka mid ahaa xubnihii guddiga dhexdhexaadinta oo wixii ka dhacay aada ogeed waa waxaan rabaa inaan halkaa kasii wada ee isaga iyo ragga askaartaa qaba askaartaa guracan ee ummadda soomaaliyeed kala geynaysa waa fikir aan hadda ka turjumayn xaqiiqada koonfurta ka jirta dadka badidoodu dadka soomaaliyeed shacab iyo madaxba waxay danaynayaan soomaali say isugu iman lahayd dhexdhexaajood iyo isu tanaasul ay isugu iman lahayd marka afkaaraha noocaasi ma aha kuwa xukuumaddana ay ku shaqayso waxaan leeyahay saxiibka saleebaanna waan dagaan kasoo wada jeedin war inagoo caligariyay inaan isku askariyeen qofka reer waqooyiga ama waqooyiga ha jooga ama maraykan ha joogay ama xamar ha joogay mar walba qadiyadda waqooyiga saameynaysa aragtina wuu ku leeyahay arrina wuu ku leeyahay sadan walbana rag baa u kacayay qadiyadaha soomaaliyeed lixdameeyadii iyo kontameeyadii dadkii sadankaa joogay waxay iska kiciyeen gumaysi labadii qaybood gumaysigii u kala xukumayayna waa laysu keenay halkaas ayay tabashadu kasoo bilaabantay dictatorship iyo military baa timi waa laysa seegay somalilan haddana halkaas ayay mataqaanaa dib u soo noqoshadeeda iyo in aysan entita iyo sifa ay lugta ku leedahay
مدوين في دمبنا دولة الآن يرين كتير نكاليا حبين بعد دولة نمرة كونفرتو لو أنتي سلم جنبي ريسو كذا نسي مركا إنجو حبيقة كذولين سلامان وح على الربع صدق صلنا إلى من درهنا وقوع ما يمقوع سنة ريت ما هي وحصل يا حكومة المرحومين بلايو إن بلايات الصومال لم يستحيين إن لا يود حاشو الكونفرتا marka garanba maayo dood waxaan ugu noqonayna wada haajood annana waan aaminsanahay sidana wada aaminsan tihiin danteenu nasaasi ku jirtaa in la wada haajoodo meeshan la isma qoolin maayo laysina xog sheegan maayo waa la wada tirsanayaa annagu waliba hadii aanu dowladda federaalka nahay inaan aad ugu tanaasino una soo dhaweyno una tixgelinno baan rabnaa dadka Soomaaliland oo qabiyadoodu ay noqoto mid lagu xalliyo xayndaabka dowladnimada Soomaaliya. Waxa ka tanaasulaysan marka maxay tahay wasir ina u tanaasulna tirta waxa tirad waxa ka tanaasulaysan maxay tahay nooc adee wixii sida aad in badan ba maqasheen wixii qaranimada iyo in la kala sago ka soo hada Soomaaliland in loo darawshiyo loo muujiyo la soo dhaweeyo la raali geliyo raali gelintu waa maqlaysan madaxweynuhu bixiyay maalin dhaweyn madaxdii hore ee dalka hoggaaminta aragtiyaha si qabiil marka dadka koonfurta ku dhaqan ma aha dad duulaan ku ah Soomaaliland anigu magaalada xamar baan joogay muddo dheer haddan gobollada kaloo dhan waa tagaa falsafadan ah in dadka nacay iyo cadaawad lagu kala dhex beero waxaan u malaynayaa waqtigeedii uu dhammaaday wiilkii bashay sagaashankii iyo gabadhii maanta waxay filayaan in xal loo helo arrintan cakiran ee aayahooda saamaynta ku leh baasaboor adduunka uu ku maruu rabaa sharciyadu ku dhowfuu rabaa baac mushtari ahaan adduunka uu kula falgala ayuu rabaa adiga taga dhoofinaya dowlad kuu baahan yahay annagu waxaan rabnaa arrinta soo idinka ka hayire ariga soo idinka sucuudi ooga hayire markay berbera ka dhoofideen soo idinkii ka hayire hal saac lidin berberiyey atoo soo muqaddas muqaddi suuqa weeye weeydii ka xayiray iyo waxna caafimaad jirtaa annaga joogni annaga ka arimaynay annagaana wax ka qabanay aad baad u maasantahay wasiir saalax aad baad u maasantahay waan soo gabagabeynaynaa 4 daqiiqo ugu dambeysa jirtaa een xagee laga aadaya meeshan la joogo xagee laga aadi saalax axmed jaamac adaan kugu bilaabaya wasiirka dastuurka dawladda federaalka waa kala taagantiin idinka waxaad leedihiin waxaan kala go' ahayn waan ka wada hajoon karnaa Soomaaliland Soomaalilandna waxay leedahay wax midnimada la isku soo celinaya aan ahayn kama marka xagee laga aadi saalaxaye hadoo soo halka laga aadaya way cadahay annaga ummadda Soomaaliyeed ee noo igmatay hawsha aanu hayno madaxweyne laga soo bilaabo reesal wasaare wasiirro xildhibaan waajib uu naga saaran yahay inaanu baabi goobno midnimadii ummadda Soomaaliyeed maqnaansiyaha Soomaaliland waxay ka dhigan tahay in gantadii iyo faraartii ay laba meelood kala yaalaan aad baad u maasantaa hadalkaagu waa cad yahay waa cad aad baad u cadaysaa aan ku dhameystiro dawladda ma istirmaysa noqon mayso ilaa Soomaaliland la helo Soomaaliland ummadda iyada oo qarannimada ka soo qayb gashada wanaagiiba ku jira fahamka iyo fikirkaasna ku wada shaqaynaynaa insha Allah tacaala wada xaajoodkuna wuxuu soo dhaweynaya xal helidda arrimaha wasiir saalax axmed jaamac aad baad u maasanta salaamaan cali koore wasiirka warfaafinta haye ugu dambeyntii daqiiqad ku soo koob bismillaahi raxmaan raxiim waan soo koobaya waxa weeye ummadda reer Soomaaliland waxa kaliya iyo miiska kaliya ay Soomaalidu isugu iman karaan waxa weeye miis inta ay caalamku joogaan oo ay ku wada hadlaan oo ku garnaqsadaan qadiyada iyo madaxbanaanida iyo ummadda iyo xuduudaha iyo dalka ummadda reer Soomaaliyeed leedahay constitution baa hoggaamiya constitution bayna leedahay constitution kana meel looga leexin karaa iyo cid uga leexin kartaa ma jirto kaasaanu ku shaqaynaynaa kaasaanuna ku dhaqmaynaa haddii Soomaaliya iyo Soomaaliland caalamku wada hadal siinayana diyaar baa noona qodobka aan kaga adabaxayaa waxa weeye ummadda reer Soomaaliya Soomaaliland allama walaalo sokob wasiir waqtiga aan nahay wasiir aad baad u maasanta warkaaga waa cad yahay oo aan kala u foon waad maasanta waqtiga aan nahay kuwa Nairobi oo wada noola aad baad u maasanta warkaaga waa cad yahay salaamaan cali koore ibraahim bursaliid 20 daqiiqo wasiirada aad ay u mahadsan yihiin dastuurada quraan maahan
ummadihii kale ee dunida dib u midoobay waxaan u baahanahay inaan waxaan midnimo ahayn oo ka sokay oo dhan inaan ka gorgortano hoos laga soo bilaabo yaan la siyaasadeynin dhaxalna aan reebno aad baad u maasantahay doodii intaasaan ku soo qatimaya dhammaantii waad mahadsantihiin saleebaan cali koore saalax axmed jaamac iyo ibraahim bursaliido ila fadhiyey idaacaddan catoosh baa idiin daadahaynaya tan iyo caawa nabadgelyo